Affedersiniz. Alp Karahun'la görüşmek istiyorum. Sorgusunun bittiğini söylediler. Evraklar tamamlandı. Görüşebilirsiniz. Yalnız şu anda eşi içeride. Biraz bekleyin lütfen. Eşi mi? Evet, dediğim gibi eşi içeride. Bu da bekleyebilirsiniz biraz. Ne va ayda hatta mi'manus ama barta lugu semeno yale. Gonja sidan maxay tahayna su'aalana lugu diina barta ina lugu semeena maxay yihiin. Igara la noqo su'aalama socdo waxaanu idil ayda dartadni albaab ugu dhacayaan waxaanu idil ayda ayaa ka dambeysiyaqay. Qafiyay dhegaysa jabi aan hada waxas ku dhegaysa kuma jir waan ku baraya iga qalay leave me. فيري قلبي ويدي سنوية ماتو وحن أمالينا يا أرنتي إني يوغاتي أحدب أموس مالا يعني أكو هادلين أذيقان كل هادلين يعني. مروا سيلان سودة وياقي وانكارا لقلنا يا مالا نويد وحن كوكسمي موغين مو مدني قلبي ويدي سيناتاي وحسوا إسكر ماذاني هاد سودة وقودها السوقل اللي يقدران قلبي آوي أه؟ وماش وجر لما سعتد ميانا قلبي بوليسكا اياك حستي بوليسكا كحستا ها حكي اوتين بيرقنا عاوين توجوغا اين مرسلان وحير لي وسؤال لسوي دينا كدب وصلا وانا وحير ماشي ميال صوت لوك حس محتا صلي جلس لقي اي شيخ يا اخي انت وا اي جوابنو قلبي دغال ايو قال نيفا درتيد ايو نو دغال كاس او قال سيداس درتيد ايانا لو كخي مرو وا بن اسكو غاتا سيني دعيسو نيفا داو قلبي حقيس اي جرتا صلي جن وراعدي يا قصر لقى لقي يشيك نفات بدنا مرسل أنت أنا جوا حبك من خان ورمحك أقل ضيق وحي فانسي سدوا حس على ما فهم الله هاي سؤال عادي كويدي ما حد عمدي لي جوابتي ما حد كوقن عسم ما حد نقول هذي إيه مين ذكلي وحي أباه قرصون محيه ولا لي حد كاجا ايت سو دافيسا اديغا ورنيكو شل مقايده هرتي دو كولا دغالا كرهان اتيشا يالدها اديغا درت ايونو كولا دغال مانتا ولا سو دعوي اوغو وحول با هدي اد قرقريسو وحما مقرسو ماين قلبينا مانتا اديغا درت ايو هلكان اسو استاغي هدي شقبل ما حكلو كو قرسون السبب سيدان كوغو شيغا قلبي با هدي اكو اركن قف مين ما انا حقي سكتا اياتا هرتي ايشك كوما فاهمين وهم سؤالان ادي وديني سياس حقوسي اني سؤالان ان ادي وديسو تيدا هكو دمبس اديغي ياتاي تاس اديغو كوما قوسيسو اهدي بقلبي اد حقي سقف مهمه كتها وحلب لما هرانا اسغا كو شيغلا وهي هدا بسكبح غورلو ايا دوغان دونتا قفكا انانيغا ninkani hadda ka hor maqaaxida ayuu yimid waliba wuxuu u yimid qallaasiyo buuq waanan arkay anigu wiilkayga ayay wada hadlayeen waliba waxay ka wada hadlayeen arrimaha kushinka iyo waxa aynka ku saabsan ninkan kurhaan atisha yalla dhaha campaign logistics ee gawaarida dhoofiya ayuu leeyahay dambiye uu hor u geystay way jireen laakiin dabaana hanba faraagas lagu muso qaban sugu قلبي سو ما فيعني دادقو ها ابي وان فيعانا هاي ولولين الو ها واي هدان كوي مانايا ان ايسي فديا وايدين مانايا ماي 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 اسكا سي فديس وايدين سو لابنايا اقرر اللي اهادا وحن دوني قلبي كل دينان لحد لو عدي بات مانها مدني أمير ما على ذق واد بحيسا وحن دون يكل دين الله الله قلبي ننكن يو يحي قلبي هاي سكود دين بانكو دي أرمهاني إنا دي تلاهذا أرمه شقايه هايين sidoo kale waxaan rajaynayaa neefa inaanay arrimahan lagu lahayn inay ku jirin ah albi iyo liba qurhan ah qurhan ah xaqay jigtana waxaan rabaa sidoo dhaqsiya badan leh labadiinna wada hadalna mi faanti oo saaxiibkay maanta xoogaa mashquul ayaanahay
marka fursad kuuma heli karo. Iga khaleeya. Mashquula taamiya. Saliga booliska ku mashquulsan tahay. Way wax kale dhexay waa maxayna? Indhiga saaxib, waxa labadeena naga dhexay iyo albi, waxa naga dhexay way kala duwiyeen. Inaad fahantaan umalaynaya. Karahaano, aniga dib dambe uma ogolaanaa xigtadeed iyo xigaalkaygaba inaad dhibaato dambe gaarsiiso. Wax walba waan sheegayaa. Askari, iga raali noqo. Waxaan rabaa dacwad inaad qorto. Intee lagu qortaana ii sheeg. Kor ayaad aadaysay qaybta ugu koraysa weliba. Waayahay, mahadsanid. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Anaga shaqo ayaa naga dhexaysa Soomaa. Wayna kan gariga soo kor meel kale ku sheekaysanaya. Öndeki kırmızı arabayı takip edelim lütfen. Nevad Demirkiga isim ay dadkaas inaan uga dhaxtagaabe. Dhibaatooyin fara badan ayay u geysteen. Wixii la iga baahnaa inaan sameeyno waan sameeyay. Warreedan maaniga qaldan. Mise waxa run ah. Gabadhani wax muhiim ah inay adiga ku qabatood qarinayso. Balse aniga waxa ii muuqata gabadhaan lacag darteed inay dadkaasi u daba socdeen iyada. Adiguna aad ka hor istaagtay si aanay iyada lacagtii uga qaadin, ood atoora camal intaad iska dhigtay naftaada khatar u gelisay. War maxayd ku keentay inaad naftaada khatar gelisay adigu? Ya sababta ii sheeg bal. Waxa ay kuu tahay maba jirta gabadhan iyo sababta aad u badbaadinaysay maxay tahay? Maxaa naftaada halis ugu gelisay? Tan ugu muhiimsan baaba waxay tahay arrimaheeda iyada maxaa kaa qusaya adiga? maxay garataa abi inaan sameeyo? Ha, ma waxaad doonaysaa gabadhaas masaakiintii gabadheeda inaan dhaho waxba igama qusaya inay kaxaysta? Waxaad doontaan ku sameeya inaan dhaho maarabti? Haddaba taas way igu adag tahay aabe. Qof bini aadan ah oo aniga shaqaalihiiga handadi karaana ma jiro, kamana ogolaanayo. Haye, qoftani maxay sidaas oo dhan adiga muhiim kuugu tahay? Sabab mudane Qasim, albi su'aalo ayaa u harsan weli. Haddii ay macquul tahay hadalkiina ma soo afjari kartaa si aanan hoosheena qabsano? Tali hadal noo ma harsana, waan dhammaysananiya aabe. Waay albi, haddaba tali maxaanu samaynaa? Ninkan waxaa laga soo gudbiyey dacwad, annagana wixii waajibkeena yahay inaan mudankiisa marsiino. Waa arrin wanaagsan. Qof walbo qalad gala way wanaagsan tahay. Qaladkiisa in lagu qaado isaga. Daqiiqad Janis isii waa ku baryaa. Haybo. Berk M, ma aqaana ilaa goorta halkan ay sii joogi doono. Korhaan ma doonaya Neva iyo Xayaal in uu dhibaato gaarsiiyo dadankuugooga? Waayahay walaal, waxaas aniga xalinaya. Igu hale Berk. Sidoo kale hooyo adan kuugu haleynaya. Walaal, waxba kacabsan, adigu istajiyo keliya. Waqti kale ma ku harsanaya nabad? Way mahadsanid. Barki, anigu waxyaabaha dhacaya umaan bogin baan ku yidhi ninkaygii. Maalintan su'aasha ku weydiinaya wax loo baahnaa si saxa inaad igu jawaabto. Waxa runa saaxiibtinimada qalad baad idinku ka fahansantiina. Sidan maaha saaxiibkaa, looma baahnayn arrimaha noocana inaad kaga aamusto oo weliba aad halis ku sii dayso.
aniga waxa waaye i dhegeyso wiilkaygii waxaan doonayaa neefa gabadha la yidhaahdo isla beri toole waa inaad si deg dega shaqada uga saartaa haddii aad ka saari weydana waxaad ogaataa aniga imanayo ka saaraya ma fahantay hadalkayga eji inakeen adiguna adigu finish haddii kale aniga ayaa finishaya ma fahantay hadalkayga aaway amiirkii meelaan joogay ma ogi mudane qaasim kamaal inakeen adiguna inakeen adaba Joji gariga, Joji. Korhan, waa maxay gadaashayda waxaad ka sameynaysaa fansiba? Yaa sataa adiga? Saaxiibkay, qalad aad iga fansantahay. ugu horeyn kambanigaad igu timid aniga shaqan ku sii wada shaqaynaan dhex martay waa maxay waxaad damacsantaha walaalkay dhibaatada kaala dhexeysa waa maxay ma waxaad rabtaa anigana dii adeegsato maxaawe waxaad damacsantaha samirtii sheeg bal walaalkay maxaa kaala dhexeeya feeri waxaad iga fahasan tahay waa wax khaldan aadna weydii isaga ayaa jecel garabkaaga inuu soo istaago warniyo hadalladood ka hadlaysa aniga waxaan fahmi kar maaha tada kale gabadhaas gacan yaraha oo jiifka wax kaala dhexi wixiiin ma aqaan aniga neeba dhibaatada ugu weyn aniga iyo albi naga dhexaysa qofta keenta waa iyada sideena macnaha gabadhaas ninka qabi jiray $100,000 oo dollar ah ayuu khiyaan ahaan iga qaatay laakiin isaga waa u dhintay soomaa naagtiisaan gacanta ku dhigay albina naagta si uu igu badbaadiyo ayuu cadow iiga dhigtay weyi albi waxaan muxuu sameynayana maxaan ka ogahay adiga le wax ifaansii boos shaqaalihiisa dagaal intaas la eg siinaya maxaawa qofkaas shaqaale caadi ma noqon karo soomaa nevadintiisakumawaa isiisay $100 maa lacagta aan ku lahaa waa $100,000 marka hal mar sidee isaga bixin kartaa ii sheeg bal oo qofaan elbihin marka ma bixin miya oo lacagtaadu mar haddii lagu siiy waa maxay sababta dabataagantaha maxaad damacsantaha ii sheeg bal emar aniga maaha qofka dabataagan ee isaga ayaa i dabataagan oo ka harsan la korhaan adiga ayaa ila khaldan adigaa khaldan sababtoo adigaa dacwo ku soo oogay ninkaas teeda kale albi aqoon umlid adiga nin si sahla isu dhiibaya maaha bataatanba oo haysoo weerar waa arkaynaa fasax ayaanu siinayaa idaan ka baqayaaba jirin waan la socdaa inaad cidna ka baqayaan master korhaan si saaxiibtinimo ayaan kula hadlayaa marka ugu horreysa oo aan ku arkay ayaanba fahmay aniga ganacsiyadaadi heysi mid xun inay yihiin mr emer laakiin aniga wax iga quseey ma laha sidaas ee tahay waa kugu kalsoonaaday sababtoo ganacsiyadaada wax ii dhibaaya maaha aniga laakiin hal midaa muhiim ah midaas waxay tahay dadka la macaamilaysa inaad ka fiirsato emer runta aniga ayaa kaala hadlaya albi sirteeda ayuu ogaaday sirteeda haddii ogaaday taas waxay u dhigantaa adigana khasaare inay meeshaas kaa soo gaarayso marka khasaare ay intorsana soo gaaray waa inaan iska fogeyna hal dhagax ayaana hortaagan aan iska leexino korhaan anigii adiga dhibaatooyinkiina waa hal mid middaas waan isla fahannay laakiin geesinimadaada iyo sadoqonimo kaa noqon runtii garabkaaga inaan ahaado waad shaqaynaya inaan dhex marta aad baan u xiiseynaya waa arrin wanaagsan haddaba wax alla wax aniga ku dhahay waa inaad samaysaa sawdhaq sidaa badan la saldhigatay kadibna dacwadaas waa inaad ka laabataa korhaan marti ayaan ku wadaa waan soo qabtay iyadoo kor idiga fiirsanaysa oo neeba sultaan hal dhagax inaad laba shimbir ku disho way ku hirgashisoo maa
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mid saaxiibkay ayaan waxa ugu shakisanahay aroos qarsoodaha inuu galay familkiisana waxay dheheen arrintiisa soo ogow waxaan rabaa baaritaan inaad ku samayso arooskan inuu dhacay iyo in kale wax walba ii soo xaqiijiy albi karhoon ayaa la dhahaa haa waa albi karhoonkaas waxaan rajaynayaa siday muhiim iigu tahay inaad fahamsantaa iyo xaaladda hadda aan taaganahay waayahay haddaba adiga ayaan jawaabkaas sugayaa aadaad u mahadsan tahay waayahay albi karhoon waan ogaanaynaa waxyaabaha aad samaysay halkan maxaad ka qabanaysaana ma anagna waxaan dhegaysanaysa mister emer waa maxay ninkan wax kala dhexeena xaaladda uu albi maanta ku jira ninkan ayaa mas-uulka ah waa nin halis ah haddaba karhoon wax walba sidan ugu wada hadalnay ha ahaadaan waxaan kaaga baahanaa dacwadaas inaad ka laawato waaya siday ahaataba labadiina aqoon fiican ayaad iga dhexaysa ma ah waa ii muuqataa middaas haa dabcan saaxiibo hore ayaan ahayn anigii neefa haye soo saxmaa neefa anigii adiga saaxiibo ma ahayn qal lagu dhacana in la istaago layska meero keliya ayaa kaaga filan maxaad ilaa hadda noo daba taagan tahay albisiisa maxaa ka rabtaa okaaday ehen mudan eemaro xaaladda noocay tahay ugu horeyn aan kuu sharaxo albi aniga ma weerarin ee isaga ayaa isoo weeraray wayna fiican tahay walaal noocan oo kale inuu qofkaas la dhasho waa wada hadalnay haddana arrinta aniga emer aa isla xalinay ah daba adiga sheedaan ayaa tahay waxaad xalin kartiidna ma laha mudane emer ninkan isaga fogo waxaan maqlaa wada shaqayn inay idin dhex marayso labadiina ha isla raacin sida mawduuc uma jiraan keliya mawduucna ayaan ka wada hadlaynay isla meeshaanaan ku saxayna soo saxna waa sidaad u sheegtay mister emer haddii kadib wax laga walwalaayo ma jirin marba mawduucna haddii aan xalinay neefa adigaan rabaa si khaasa inuu kula hadlo neefa erigeysa sida aan dareemayo probleemkan adiga iyo karhaan ayuu idinka dhexeeyaa waxay ahaataba waxaa loo baahnaa hawshan inay meesha ku dhammaato siday ahaataba arrintan waanaad meesha ku soo afjirtaa mi fahanti aniga xitaa ma doonaa arrintaas mar kale in ay dhacdo taas marra lagaaga baahnaa waad ka daaday misdhaade albi wuxuu isku dayayaa anigii gabadheeda in uuna caabiyo korhaankanna hadda deen kale uu nagu leeyahaba yaraatee ma jirto waan fahmi lahay sababtuu hadda albi taarkeed uga dhiganaya isaga amiir ahaan hal midaan aaminsanahay arrinta haddii ay lacag ku salaysan tahay xilligan mar hore ayay dhammaan lahayd laakiin maadaama ilaa ay intan ay soo dhiiraatay waxaa meesha ka cad lacag inaysan ahayn ee waxaad ii sheegtaa wax adigii albi idinka dhexeeya waa maxay aniga ma ogo waxaad darteed in ay dhahdeed laakiin aniga shaqaalaanu waa asagana waa booskayga waa arrin wanaagsan sidaad sheegaysa in ay noqoto ayaan ku hamweynahay laakiin haddii ay noqon weydo ogo wiil walaalkaas badbaadsanaya noqonayaa wiil walaalkiisa badbaadsanayana wax walba ka filo marba dhibaata inaga soo garto aniga xitaa sidaas oo kale mana doonaya albi inuu korhaan mar kale dhibaato u geysta asaga dhanka albina isku aragti ayaan ka nahay